galabta waxaa ii suura gashay soo booqdo hoteelkan iga dambeeya ee dhismihiisu oo socdo farxadan weynika badan oo dhan isaga ayaa dhismooyinkiisa lagu buuxi doonaa oo laga dhisi doonaa hoteelkan waa hoteelkii labaad ee magaalada dhismihiisa hadda laga bilaabay muddo 2 bilow socdaa si aragtay hadda waa la taagay maalmaha soo socdana biyaanooyin kala la saari doonaa sida la ii sheegay meeshan ku dhawaad 8 biyaan laga dhigi doonaa lacag fara badan oo ku baxaysa dhismahan iga dambeeya quruxda badan ee sida caalamiga loo dhisay waxa dhisaya ganacsada Soomaaliyeed sicino tayo meelkiisa Allah u barakeeyo marka magaalada waxa ka socda horumar waxa ka socda ififaalo qurxoon waxa loo diyaar garoobayaa dekada la sheegay ee soo socota in la soo dhaweeyo marka ganacsatadii way dadaalayaan booskoodina 100% way buuxiyeen laakiin marna kama naaqusayna marna kama dhigayne dekadii meel ku sheega naga dhisa 2 years ka soo wareegtay maalinta la dhax dhigay la hadda welina waa soo socotaa leeyahay marka nagada daji soo socota marnaa waa keenaan rabnaa soo socota awooyaashan dhigi jiray marka hadda u soo laabana marka waa kan ahaa dhismaha hadda biyaanadii labaad birihiisa la bilaabay sidoo kale saddexda afraad way soo doontaa ma soo socnaa ama bilooyinka soo socdaa ama sanadada soo socdana waxaan soo baahi doonaa asagoo dhameystiran oo qurux badan oo shidan isha ku haya halkan waxaad ka heli doontaa wax badan oo horumarka halkan ka turjumaya